qabteen waxyaabahaasaan hore u sheegay annagu waxaan diyaar u nahay inaan sii xoojinno wada shaqayntaas miro dhalka ah sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa in wax walba oo dalkan ka jira siyaasad ahaan oo tabasho ah la isugu tanaasulo iyadoo loo danaynayo dadka Soomaaliyeed oo u baahan dawladnimada waxaanan soo dhaweynayn in la yiraahdo magaalada madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma aha ma garanayno cidda loogu danaynayo laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo cid walba oo ay ka suurtoodo inay sidaa tiraahdo inay tahay astaantii qaranka inay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay gacmahooda ku wada dhistaan inay tahay magaalo aan qolo lahayn ay tahay magaalo Soomaaliyeed inay tahay magaalo madaxdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay tahay xaruntii dawladda dhexe iyo baarlamaanka sidoo kale waxaanan soo dhaweynay in la yiraahdo daraf saddexaad oo ajnabi ah hana soo dhex galo daraf saddexaad waa dhaqankii aan soo baranay oo la dhihi jiray ajaanibtu ha u kala garqaado madaxda Soomaaliyeed kaasi waa la soo dhaafay xaaladda dawladnimada ay ku sugan tahay maanta waxay maraysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay dareemayaan in sharaftoodii dawladnimada ay soo noqoto waxaan leenahay marka waa la soo dhaafay waqtigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in madaxdooda ajaanib ay u kala turjunto waxaan leenahay haddii aan madax nahayna waa inaan ogaanaa inaanay shacabka Soomaaliyeed naga yeelayn nagalana aqbalayn marka maadaama aanay shacabka Soomaaliyeed yeelayn annaguna ma yeeli karno wax aanay shacabka Soomaaliyeed ogolayn sababtoo ah inaan aqbalno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed macnaheedu waxa ay tahay waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka saldhigga u ah dawladnimada hadda noo dhisan danaha Soomaaliyeed waxaa ka turjuma shacab iyo madax Soomaaliyeed ma yeelayno inaan 20 sano ka badan dib u noqono annagoo marka ka shaqayn doona wax walba oo keeni kara inaan hore u dhigno qarannimada iyadoo looga shaqaynayo maskax iyo maal iyo muruq Soomaaliyeed waxaan soo dhaweyn lahaa marka inaan idhaahdo ballanteenu waa inaan kulligeen Soomaalinimo dalkeenna u wada dhisannaa waxaan leeyahay marka kii ka dhuunto dhibka diido dhaxal kuma leh